meesha ajuraan ee degtay ismaamulka wajeer ayaa ku qasbanaan doona inay la yimaadaan shax cusub kadib markii senator cabdullaahi cali oo loo yaqaano kabreeto uu ka hor yimid go'aanno ay soo saareen golaha odayaasha ajuraan oo sheegay inaysan u tartami doonin jagada gobanarnimo ee countigaasi senator cabdullaahi cali ayaa u haqaltaagaya jagada ugu sarreysa wajeer oo ay u taagan yihiin musharaxiin aad u badan ismaamulka wajeer ayaa waxaa wada dega saddex beelood oo waaweyn oo kale ah beesha duguudiyo ogaadeen iyo ajuraan ogaadeynta ayaa waxay ku badan yihiin koonfurta wajeer halka ajuraanka ay degaan waqooyiga iyo galbeedka dowlad goboleedkaasi saddexdan beelood ayaa waxay samaysan jireen isbahaysiyo iyo mansabyo ay ku qaybsadaan kuraasta countigaasi golaha odayaasha ajuraan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey magaaladaasi ku yeeshay shirar ay ku soo bandhigeen awoodahooda iyo codadka ay leeyihiin waxayna ka tashanayeen sidii ay ula soo bixi lahaayeen musharaxiinta ugu qaybgeli lahaa doorashada sanadkan senatarka ismaamulkaasi wajeer mister kabreta ayaa shalayto sheegay in golaha beeshiisa ay afduubteen dad uu ku tilmaamay kuwa shisheeyey islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inay u taagan yihiin faafinta ajandaha beelaha kale xasna macalin buule waa xubin ka tirsan ajuraan waxay soo jeedisay in la kala diro golaha odayaasha ajuraan waxayna ku eedeysay inaysan waxba ka qaban sidii beeshaasi ay ugu guulaysan lahayd kursiga loo wada tartamayo ambiya cabdi oo sidoo kale ka mida dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegtay inay horay u soo qabteen xilka guddoomiye ku-xigeenka wajeer oo uu hayay cabdulxaafid cabdulaahi yarow oo la soo shaqeeyey guddoomiyii hore ee wajeer axmed cabdulaahi jiir waxay carabka ku dhufatay in ay haatan hayaan xilka senatarka waxayna intaasi ku dartay in waxa ay hadda rabaan ay tahay kursiga gobanarnimo heshiis ay gaareen doorashadii 2013-kii ee loo yaqiinay 2013 wajia declaration ayaa waxaa lagu heshiiyey xilligaasi in mid kasta oo ka mida saddexdan beel ee ugu waaweyn countigaasi in marba uu qabto xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedkaasi kursigan ayaa ilaa iyo hadda waxaa u taagan guddoomiyihii hore ee wajeer axmed cabdulaahi iyo axmed mukhtaar oo xilka kala wareegay barasaabkii hore maxamed cabdi kadib markii xilka laga qaaday horraantii sanadkii hore waxaa kaloo ka mid a musharaxiinta rajada ka qaba kursigani ugaas sheekh iyo xasan maxameda